ee dawadiyal maalmaha maxaa waxaan ku soo biirnay ama ku soo biirinay saad ogtihiin ba in qaybta social media iyo brihan wax ka socdo aan xogaa ka hadalno ninkan marka waa aragtaan waa daahir cabdilla cali sow waad garanaysaa dad bay ishaystaan waxa weeye siyaasad bay ahaayeen isku xiran oo ummadda mataqaana dhibaatay jirtay iyagii baa mataqaana isku kacay marka bal daahir iyo arrimahan uu ka hadlayo bal ila daawo kadib falanqayn baan geli doonaa hadii ay yiraahdo qofka hadda fiyeewgan hadda gabadhan aa ka keenteen oo la faafinayo meel kasta la geynaayo qofkii arka gabadhan madaxeeda uu jeclaa se madaxa u bixinayso laakiin muxuu ka cabsana wuxuu ka baqayaa h i v that's the big problem hepatitis b that's the big problem nobody ku dhaca male banaankaas korkore in lagama maro ma ahane waa la dhammaada mara baati camal wax joog dhihi kara male hala raaxaysto maxkamadda waa noo furan tahay ninka naagtada lacag siiyey ee adi cadqiraysa ee yidhi hebel waxa laga sheego ee adi se saa u dhahaysa dilugu raacaba muxuu kaloo naagtada adoo lacag siiyey ku sameeya muxuuse ku samayn karaa marka u baahdo ninka naagtaada muxuu ku samayn karaa ya muxuuse ku sameeyey ninka naagtada lacag siiyo ee dhihi kara ninkaaga wax ka sheeg ee waxaas ku samay muxuu ku sameeyey meegaas u qaatay isma ogido naagtayda naagtada maxaa meesha keen naagtada maxaa nindida u geeyey say naagtada nin lacag u siyaad waxaa qabee gablabe hay haddaa ani naagtada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qabo wax ka sheeg ayadana maxaa ku sameeyey miis weydiis su-aal soo weydiiya naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg adigana muxuu kugu samayn karaa qolkan waxaan u soo furtay inaa codad daaro daahir cali soo caayo oo daahir cali soo iska celiyo waa imateen ma xumo marka imateen daarodow qolkan adoo ku wasay anuu iwasay aduu iwasay walaalkay buu wasay adeerkay buu wasay aan ka bixi laadin soo waxaa dhahaysay rag daarada la fuulo maaha oo fiido laga duubtay oo dd fifa soo baxa soo wax ladihin daarad ismaaciilow annaga ma ogin rag hawiye ah ama nin hawiye ah oo idinka fuulay rag idinka fuulay annaga ma ogin dhaqankaas nacalatullah caleyh waa dhaqan qoomaluudnimo waa waxaan shar aad loo samaynaynina anigu annaga waxaan daawo jirnay idinkoo dhahdiin hebel iyo hebeloo daarooda aa isqaba maxamuud xisiye hanad baa isqaba oo isfuulay ee salibobi darwiish hooda isfuulay qurun iyo nijaas iyo qanisnimo idinkoo shar aad u samaynaysiin yaan annaga ogeyn kusoo reebno ninkaas waa arkayseen xaaladiisa iyo waxa uu ka sheekeynayay horto gabadhan baryahan baraha bulshada qabsatay ee isaga sirdoonka u aheyd muddada dheerna u shaqaynaysay horta iyada way caddaysatay waxay leedahay anigu sida waxaan ku shaqeeyaa lacag lacag haddaad isiiso wax walba waan ku samayn waxa weye waa calosh u shaqaystay caadi ah waa wagner kuwaas waxaa looga baahanya ruushka looga baahanya gabadhaas oo kale inay ka howlgasho waayo qof wax lagu aamini karaa maba ahaba ama la aamini karo daahir waxa weeye dadka baraha bulshada isticmaalo lacag buu mataana ku haystaa lacag buu ku haystaa dadku way qaybsan yihiin kuwa intay dadkaas loo diray muuqaalo iyo wax anshaxxumo laga hayo oo laleeya haddii aad ka baxdo waxa iyaga waxa weeye waa banaanka lagu keenaya lagu haysto iyo kuwo lagu haysto gunno oo bilo ah lacag la siinaya lagu haysto iskugu jiraan waa sababta keenaysa ama arkaysa marka dad badan oo daahir haddii wax khaldan uu sameeyo u nacamlaynaya inaad aragto oo daba taagan oo ammaanaya waxaynaya qof haddii uu wax wanaagsan sameeyo waa la ammaanaa haddii uu waxan uu sameeyana waa laga hor imaadaa laakiin dad waxaa jira aanan ka hor imaan